السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان هو الدنيا 24 مركلة توات بعد ما هتسنتهين سيدة نولا سعوتان هل كان وحاني دين كوسو قد بنينا برامج كوبان أو لحريرة ما أنت اسبدل وين أو كان عيوضا كايثوبي مدور دور بلوضا أول فيلي إن أي حالة دي إثوبيا اسبدشو دقالة دي دمادان إن كستا أو أي هولا سوستا كسعودين حدنا والول إيا ولع أدحوك بدن باجرين لكن ما أنت إذا ديلا عصب أي بلابطة إن كستوا بهري أو بلابطة أسبوع عند حديثي كل إن كده عايم قال هذا نيروبي مركي اللي جوجو أمي لا باب وقشة أو مكلا يا دي سببا هل كاس ما أنت وفتي أدو بلارن أي تري وفتي كاس أيان كهل لدونا سبب تايو تري بان كهل لدونا عدة وفتي كه جامين يس أي مسؤولين تقول العلوس أي كجرا أيان كهل لدونا وحابه اللي سوي دار سدى أما كوضع هاللين دين عيضو أيان يدنا كوضع هاللي دونا سيدة ورباهين تديغانا دا تكريغو أي باهيسي فالعلين تددك ديغانا دا تكريغا كوسوغان يو حابيها كي لاذين بوقشادن أيان يدنا كهاللي دونا حقيقة وحاوي لبسانو أما لبساني يوليبا ديرات داقا لسعودي أو أي كودن تين كودواد لبن مليون أوقف ما أنت رجي إسدقال إياه حبد إسلاد عيدوش إسوغو قسليا وين إسهور فديا لبا أريمود مركا ما مسكين با مسكال لفولة له مسه وحي تاني نقونا إسا تاريخ هور له أو ودن كيثوبيا أوفرانت أو حيباها انكاهد لدونو مقال كان ساحب دينا لو ذاك أنكو بلونو سيداد لو ذا سعوتين مدوين كان وحا آد ددال بدن لوغو بحينا يسيدي ماشا لوغا ساري لها أرميه علاضها يدقى لذا يدي باتو ينكي ديغانا دا تكريغا وقويغا ودن كيثوبيا كدع وذا هذا البريتوريا كسو باللوضي مركي وغوه الرئيسي اللوغو إبا فوري حدنا دمات كيسا أما ماشا أغو في عن نيروبي إسبوعا لغو سوغا بقبي إنكستو كولا مكالاتو ديغانا تكريغا كدع يجرين أيا وحا لسكو أفقرتي إن دقن قليوه شيسكي كدب ديبوغيس لغو سميه قضبادي لغو هذا هذا يدين عيادو حابيه يسوي دار سدين وحي كفر سنوي دي إن هشيس كانوا باهاي داقنقلين سببتا اغوين كانتاي إن هشيس كتلابوين لغو داقنقلين يلا بلابانا وحي أهيد ما المدى ويتو ايا وحا سواب بحدي إن قولادة تكريغو اي عباشوين موجيان عباشادا يكا موجينا ين إرتريا ديغانكا أمحارادا يد ديغانا لغاها يستو iyo wada hadallada ay dawladdu ku eedeenayeen naysan si toos ah u fulinin inkastoo ay doonayeen qodobo kamid ah inay ka noqdaan laakiin xaqiiqadu ma aha inay qodobada ka noqdaan ama eedayntaas ama cabashadaas waxay ahayd qancin ay qancinayeen dadka deegaanada Tigrayga ku nool oo ku kacay kadib heshiiskii Pretoria lagu soo kala seexday ayna sheegeen in ayna mas'uuliyiintii heshiiska soo galay oo uga taajiri dhaafayeen kooxda TPLF hoggaanka u ahay inay san Tigray matali karin maadaama isagu san Tigray ahayn sida aan wada ognahay Tigraygu waa qabiilo kala duwan sidoo kale tan deegaanka waa kilal kilalada deegaanka ee wadanka Ethiopia kamid dad kala duwan ay ku nool yihiin marka waxa jira niman isbidaah inay iyagu yihiin madaxweynta ama murqiyoweynta deegaanka Tigrayga nimankaasi waxa ay leeyihiin heshiis kasta iyo wax kasta oo aanan anagu hoggaanku ahaynin nagama daadegi karo waxa kale oo ay aaminsan yihiin dadkii madaxdooda ahaa ee qaar dhinteen wasiirka hore arrimaha dibadda uu kamid yahay Musfin iyo mas'uuliyiin kale oo aad u waaweyn iyo kuwa xabsiyada ku jira inaan lagu doorsan karin waxyaabahan ilaa ay soo baxaan waxay kamid ahayd sababaha keentay in qodobka ugu weyn ee Nairobi laga wada hadlay isbuucan uu ahaa sidii loo sii deyn lahaa mas'uuliyiinta u xiran arrimaha siyaasadda loo celin lahaa hantidii siyaasadda lagu la wareegay ee guryaha iyo dhulalka iyo lacagaha iyo wax walba ay ku jiraan iyo shirkadaha waxaabaha looga hadlay qancinta dadkaas ay ahayd sidaas marka waxaabihii lagu heshiiyay koo waxa ka ahaa booqasho lagu tago magaalada caasimadda oo deegaanada Tigrayga ee Mekele wafti uu hoggaaminayo ninka uu ah afhayeenka baarlamaanka waddanka Ethiopia ayaa gaaray magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigrayga waxaa halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha deegaanka Tigrayga iyo mas'uuliyiin kale oo ay kamid ahaayeen mas'uuliyiintii wada hadalada waxaa waftigan qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Ethiopia waxaa qayb ka ahaa Ridwan Hussein oo la taliyaha dhinaca arrimaha amniga iyo siyaasada arrimaha dibadda ba isku ah oo ah nin aad u adag oo Abiy Ahmed Ragga uu ku tashaday isku deegaan ay ka soo jeedaan waxaa kamid ahaa mas'uuliyiintan
رجي دولد فضرالكا ولا هذا الله ذو جامين يوصدو كلاته وكم ذي تليها إذا ماذا ملتري جودا كيثوبيا برهان وجلا هي مسؤولين كلاته وحيد لما انتود هالكاس أوتاجن سيدي لوجد عدين لها دتك ديجان هذا تكريج هي مسؤولين تا سجودنا ميديها يرهر قلبت كلاته سلها إن إثيوبيا أي هالشي سي سببتنا وجوه إن واحد هاي وأنه هالشي نعرك iyo in tigreega iyo sheegashooyinkoodi ugu dambeeyay la qanciyo oo xeebaha uu weynaa halkaas loo tag waftiguna culayska uu leeyahay waxaad ka dareemi kartaa afayaankii baarlamaanka waddanka Ethiopia ayaa hoggaaminaya taas waxay ku tusinaysaa in dawladda federaalka hadda aad moodo inay ka soo dhawaatay halkii horeeto inkastoo ay jiraan wali dad qaba qowda maqashay waxana uu qabannay arintu tahay oo dawladda federaalka aysan ka go'nayn heshiiska laakiin waxa qasbay dawladda federaalka TBLF oo ay ka dhamaatay oo diyaar u ah hadda heshiiska maadaama culays kala duwan uu saarayaa uqdada ugu weyn ee qabaana hadda ay tahay siyaasada fawarka oo isagu aan wada hadaladan iyo waxaan lagu heshiiyay diyaar u ah in raalina ka ahayn qaybna ka ahayn in deegaankooda uu uga baxo iyo magaalooyinka xuduuda ku dhow ee uu joogo dagaalkana laga joojiyo waxaaba Abi Ahmed qorshayaashii uu gaaray bay kamid ahayd arintaasii in lagu cabsi geliyo ciidamada Eritrea waftigana waxa lagu soo dhaweeyay makala waxa loo gudbiyay xarunta maamulka ee deegaanka Tigrayga halkaas waxa ka socda shirar goos-goosa oo madaxdu ay leeyihiin waxaana jiri doona qodob laga soo saari doono kadibna magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia sida wararku sheegayaan iyo warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia ayaa dib loogu soo noqon doona hadaba maxay ka dhigan tahay booqashadani waxay ka dhigan tahay Ethiopia inay heshiisay cabsidii maalmihii ugu dambeeyay la qabay inay soo yaraatay Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed inuu reer galbeedkii ka guuleystay oo uu dadkiisii heshiisiyay oo mar kale to bilad uu qaadan karo xitaa waxay ka dhigan tahay oo kale to qoostii ugu dambeysay ee amxaaro ee rajadii ay ka qabtay qaadashada gobolada Walkeed iyo Raaya inay qaadato oo hore deegaanka Tigreega uga tirsana haddana meelahi dagaalada ay ka dhaceen ah qoos bayadana halkaasii noqonaysa waxa kale to ay ka dhigan tahay kala fogaanshaha iyo kala xariiq furashada siyaasada fawarkii Abi Ahmed mar hadii isagoon Eritrea tagin oo na siyaas hawsha kala hadlin mar kale to oo geedigi wada hadalka ku furay makala iyo caasimadii deegaanka Tigreega waxa kale to ay ka dhigan tahay in dadka deegaanka Tigreegu caawa hadalhayntooda ugu badan ay tahay in ay rajo heshiis qabaan Addis Ababa oo ay ka qoos gooyeen inay ku soo laaban karaan in waddanka Ethiopia oo ay ka xirmeen ay ku soo laaban karaan in rajadii ay muddada naawulayeen ay dib ugu soo noqotay dhibaatadii iyo raashinkii xitaa mucaawinada ay la gaarsiin la'aana hadda ay furantay dadaalka ugu badan dawladda federaalka hadda waxay saartay hay'adda arrimaha gargaarka iyo bini'aadamtinimada iyo xuquuqul insaanka oo loo xil saaray sidii raashin badan lagu gaarsiin lahaa deegaanada Tigreega waxa kale to oo ay tani tusinaysaa afrikaanku inuu dagaalami karo heshiisna karo waxa kale to oo ay tusinaysaa in igad iyo midowga afrika markii ugu horeysay ama mudooyinkan heshiiskii ugu weynaa ee ay gaareen uu guul gaaray oo inta ugu badan uu sheegan doono madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria Obasanjo oo isagu hoggaaminayay wada hadalkan iyo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta labadaas ayaa qaatay doorka iyo roolka arintan qaybtii ugu dambeysay iyo kulankii hadda ugu dambeeyay iyo munaasabadii ugu dambeeyayna ninka shaqada ugu badan hayay waxa uu ahaa Uhuru Kenyatta mar uu la hadlay warbaahinta waddanka Kenya kadib gabagabadii kulankii Nairobi ka dhacayna waxa uu sheegay in guul aad u weyn la gaaray ma uusan faahfaahin bixinin laakiin maanta waan guuleysanay ayuu yiri macnaheedu waxay ka dhigantaa Afrika oo heshiisay macnaheedu waxay ka dhigantaa in Afrika ay heshiisin karto macnaheedu waxay ka dhigantaa reer galbeedka oo muddo ku dhex jiray inay hadda kadib afrikaanka isu dayn karaan macnaheedu waxay tahay Ethiopia oo baqdin iyo walwal iyo walaac laga qabin heshiiskii midowga Afrika kulamadii midowga Afrika Addis Ababa ka dhici jiray oo arrimaha koronaha iyo colaadihii Ethiopia ka jiray dartood aan waayadii u dambeeyay si fiican loo aloosaynin ama u asaaboonayn in maanta kulanka ugu horeeya soo socda waxyaabaha ugu badan ee looga wada hadli doono ay taa noqon doonto aan ay afrikaanku ugu faani doonaan waxay ka dhigan tahay in maanta uu u heli karo Abi Ahmed fursad wadamada ay siyaasadda isku hayaan biyo xireenka wabiga Nile isku hayaan
iyo kuwa kale ee xilligi dagaalkan uu socday aan garab siinin ama ba ka soo horjeeday inuu maanta siyaasada kula xifaaltami doono. Waa arki doonaa heshiiskaas iyo xeebaha ugu waaweyn iyo qodobada halkaas ka soo baxa halka xiga ee la aadi doono intaba. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin.